ماشي يا شيخ، كان في يسوى تري. قال كاي قبل دي قبح لنا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله المسلمين تا ما يلكستود الدنيا ذا كتشوكتان واتسلامنتهين إلهي سبحانه وتعالى سلامتا وجديه أيان يدكو سلامنا وحن أبلان سننعاوى برنامج كيني توسك وبحيي كساب سناق هذا الشدع يالكا iyo jarmalka habeenkii dhaweyd arrimo fara badan oo isku dhex jira ayaanu ka hadalnay, laakiin caawa waxaan door bidnay inaanu toos u taabano barnaamijka la yiraahdo dalaaqa ama furniinka iyo qaadashada ciyaalka la qaadanayo. Saameyn intee le'eg bay ku leedahay ama xidhiidh intee le'eg ayaa ka dhexeeya? Waxaa barnaamijka soo diyaariyey oo magaranaysa fududeeyey Masjid Abubakar Wiesbaden iyo jaaliyadda halkaa degan ayaa soo fudaysay. Waxaana marti maanta igula ah walaalkeen Nuur Shariif Shaacir oo gacanteeda midigta ah fadhiya oo degan waddanka, nin suxufiyana ah, ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo, iyo walaalkeen Maxamed Xasan Guuleed oo kaamiradan quruuxda badan leh, lifekan quruuxda badan leh aad naga daawanaysaan, aad halkaa nagala socotaan duubaya, ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo, iyo Bashiir Gurxan oo isna ka mid ah xubin ka mid ah jaaliyadda oo degan waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Ingelheim, iyo walaalkeen Cabdalle oo lifekii hore ka qayb qaatay oo isagu ka mid ah maamulka Masjid Abubakar Wiesbaden Mainz. Habeenkii dhaweedna kolley aad magaranaysay barnaamijkii inagala qayb qaatay oo wax inagala jiray. Waxaan rabaa markaa inaan ku bilaabo insha allahu intaanan allahul mustacaan barnaamijka usii dhex gelin. Walaal Cabdalle, maadaama ka socdo maamulka masaajidka, waxaan rabaa inaan ka codsado Cabdallow Masjid Abubakar. Horta sidiisuba masjid ahaan waan garanay oo waa masaajid goob lagu cibaadaysto weeye, laakiin shaqooyin kale dheeriga ah uu ummadda u qabto maxaa ka mid ah? Bal xoogaha tacliiqa naga siisay dadku la socdaan insha allah. Bismillah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Masaajid marka aynu nidhaahno waynu garanaynaa fadaaisha ummadda iyo faa'iidada uu leeyahay, waayo dad islaama baynu dhammaanteenaba nahay. Masaajidadan hadda Yurub iyo masaajidada waddankiina waa kala laba. Masaajidadaasi dhul muslim bay ku yaalaan oo waxay qabtaan waa in lagu tukado oo laga baxo, laakiin hadda maadaama aanu dhul gaaladnimid, masaajid walba wuxuu qabtaa uu ka shaqeeyaa waxa weeyaan waa bulshada u matalo danahooda. Waa kow waxqabadkiisa haddii aan mid isku dul u dul istaago, waxa weeyaan
waa meesha koowaad ee laba dhalinyaro ama laba walaal ahi marka ay doonayaan inay isxalaalaystaan oo ay isguursadaan waa meesha koowaad ee ay soo aadaan ee loogu sameeyo meher iyo magaraasa in laysku xalaalayo sidii sunnadu inoo jidaysay isla waraaqdaas intaanan isla meherkaa ka bixin meherkaasi marka uu dhaco waxaa jirta waraaq la yidhaahdo aqoonsi oo dadka jarmalku waxay ku odhanayaan had iyo jeer dee qofkii gaalana kiniisadu aadaa uu meher ka soo samaystaa qofkii muslimina waa inuu masaajid tagaa uu masaajidkaasi soo cadeeya inuu imaamkii ku saxeixan yahay oo magaranaysaa meherkii oo waraaqdii meherka oo xilligii iyo dhaydkii iyo weliba waxaa ay yidhahdaan osfice oo ah sharciyada ay ku degan yihiin waddanka oo lambaradiisa oo waraaqdaasi ku xusan hadhow toole si ay waraaqdaasi sal iyo raad u yeelato dowladduna ay u ogaan karto waraaqahaas oo kale ayuu sameeyaa masaajidku waanu isku guuriyaa taasi marka laga yimaado waxa kaluu ka shaqeeya isdhexgalka dhallinyarada xagga isboortigu dhisaa waxa uu leeyahay naadi u gaara ah masaajidka oo dhallinyarada bilwadda lagaga wacyigelinayo muddooyinkii ugu dambeysayna jarmalka aada uga dhex muuqdo dhowr koob soo qaaday sida aynu mar barnaamijkooni oonu ka yeelan doonaa barnaamijkooda ciyaaraha waxa kale oo uu masaajidku qabtaa iska warqabka bulshada waa halka la isku waraysto maanta yaa xanuunsaday yaa dhakhtarka lagu booqday yaa ma garanaysaa maxaa inagu soo siyaaday waa meesha war walba oo yimaada lagu ma garanaysaa falanqeeya hadiyo jeer dadku marka ay wada shaqeeyaan week indiyada ayaanay dadku shaqaynin ama sabtidii axad aan idhaahdo sabtidii axadda waa meesha la isugu yimaado shaah lagu wada cabo lagu qaxwaysto saa darteed lagu kala warqaato wiigii ina dhaafay wixii ma garanaysaa bulshada kusoo kordhay iyo wixii kale ta ugu dambaysa masaajidku wuxuu xambaarsan yahay guud ahaan jahliyadda magaceedii oo waxaan fircaynka la yidhahda ama jahliyaddu ma aha wax iska dhisnaan kara oo xafiis suuqa ku yaali kara hadduu xafiis suuqa ku yaalo oo la yidhahdo waa kii jahliyadda had iyo jeer saameyn fara badan buu yeeshaayo bulshadu inay ku kala qaybsantayo howlahaasu aada ma garanaysaa sidii aynu dee dad iyagu hore ku aragnay hase ahaatee masaajidkani wuxuu ku fadhiyaa jahliyaddii oo dhan magaceedii ayuu ku furan yahay saa darteed waa meesha lagu soo hirto waxa weyaan asalaamu calaykum waan ka baxay walaalaha kale insha allah chanceka ayaynu siin doonaa insha allah jazaaka allahu khayran aada baan u fahmay waxaan arkaa inta badan howlaha kale uu masaajidku qabto waxaa ka mid ah aaska oo kale markuu qof dhinto oo kale magaranaysa inuu masaajidku u gurmado oo qofkii dhintay ama reerkiisii aan culays aada iyo aada u fara badan la saarin oo masaajidku dadka magaranaysa ka ah xubnaha ka ah ee kusoo tukada dabcan dee masaajidka magaranaysa kharashaadkiisa iyo baahiyaadkiisa ka warhaya in hadhow xitaa qofkii markuu dhinto laga warhayn waxaa ka jira nidaam jarmalka jiro oo wada ogtihiin dhammaantiin qofka haddii uu dhinto oo la waayo cid soo sheegata waad ogtihiin oo muddo markay dowladdu hayso marka dambe waa la shidaa foorna lagu shidaa oo qofka waxa weye waa la gubaa hadhowna kaloorad ama jambacad ama madiibad ama magaranaysaa baaquli nimbas uu yaqaano yar baa lagu shubayaa dambaskiisa waxaa lagu qoranaya hebel hebel oo dhashay xilligaas ee ka yimid wadan hebel dabeetana hadhow haddii cid soo doonata la waayana waa la daadiya oo biyaha lagu daraa marka sa intaas u dhicin masaajidku shaqooyinka uu qabto kale taas ayaa ka mid ah oo magaranaysaa shaqo aada wanaagsan ah lacagtana hadhow masaajidku dadkan magaranaysaa masaajidka xubnaha ka ah ee ku tukada ee musaliinta masaajidka baahiyaadkiisa inta badan ka warhaya ayaabuu qabtaa waxaa kaloo ka mid ah masaajidka intan kala socda weye dabcan maadaama wuxuu qabanqaabayaa masjid abubakar wuxuu qabanqaabiyaa banaanbaxyo ayuu qabanqaabiyaa oo dowladda ay ku gaadhsiinayso ummadda soomaalida baahideeda ay ku gaadhsiinayso waad ogtihiin banaanbaxyo badan buu qabanqaabiyay intiin ka warhaysa kii waxaa ka mid ahaa ka dhacay tiryar waxaa ka mid ahaa kii ka dhacay visbaden laftirkeeda waxaa ka mid ahaa mid barlin ka dhacay baa ka mid ahaa oo jaaliyaddu ay hormuud ka ahayd masaajidku uu hormuud ka ahaa uu qabanqaabinayay inta haddaan kuga gudubno iyo kuwo kaloo fara badan oo iminka aynaan soo koobi karin ayuu masjid abubakar uu qabtaa marka maadaama u tahay walaal soomaaliyeed ama gabadh walaalo magaranaysa soomaaliyeed maadaama tana daawanaysa waxaan ku codsanaynaa insha allaahu masaajidku isagu isma wado wuxuu ku socdaa nidaam iyo kharash iyo hawl buu ku socdaa walaal kasta ama gabadh kasta oo muslimada ama wiil kasta oo muslim oo soomaaliya khaasatan inuu arrintaa uu ka qayb qaato insha allah waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeenii ahaa waxaanad nagala socotaan
بيجكا أن أبو سلمان يبيجكا مساجدك مسجد أبو بكر يو يوم يرحل وفر بضم بعد نقلص عطان إن شاء الله بارك الله فيكم برنامج كنوا حوي قاضي شد عيالك لا قاضنا يو يبربر كرهرك أما فرنين كرهرك إس فريان محاك الحياة مركا عرنتي والله دعي شاعر وحن ربعين أتبهرت وحن نوقت التابتين عيالك المركا لا قاطه يا قاطه استحقي لك يا أرتب السيدة برنامج دتك قاطه حتى ما الشرع يا وقل مسحوق يوحي استعمالان نود ديري أو أو دتك أكون مغنيان بسم الله مركو جهري سبحان الله هاد علني يا عبد القني دمان هذيك وديم هاد علني سيدة قرب ضفضا نوع سنتين رمسي إن بدو واحد إن كلاس عن الشاشة لها روحان دين قرية يا رمسي إن هوشي عن حيرة هذا إدين إكملنا إن تكسر بحدين الله إدين لقرب قلب هول ورصة يا هيسان وأنا وحقبتك مساجدك يوم حيرة هذا جالية دبا ورمسي جالية دو حليل هذا والدولة ملعصم يا مركا وحن حق لنا هنا أنو لاضع هنا أنو لانا سيد أنو ليهم بالشوق كله فكرة دون قاب كاسي كنت ما ضي وانا ذي كم هاد علينا روتي قاب كابو وضان هدان ودا دعو إن سؤال شدي ودي سهف نهرت يا قاب ده المهان قاب كله قاطع ما المهان سيد الصومالي ده في شيء الما نلك حريا صلا الله بتص المهان ما المو الدولة قاعدة طوي حدا مسوا المو يجوا يسكو أركان مركة قاعدة يعني إن يهين كوا حق وضرب أو أي حق ليهين رتي وان إزدل تاج دونا قبضك وحرت مه قاعدة قاعدة وقليها نيدا يوجن أمتيجا يوجن أمتي كنا وقت كم ديان قليها نيدا السوشيال وكر كأن أديك بحياش الدولة ده هو قبل سنة رمها فامل كي عيالك واحد جرا نظام دولة قبل سنة قيبتا أذيك بحياشة سيدا قوليها السوشيال كالعقاها بحشة كووو حجر دادك وايلة دا غنتها حانانية كووو كالوو حجر دادك أبدأ غلوس كالعقاها حالة دو ديعة فيماتكو دا لصعودة مالك يوغا نمتقوا قوليها لصعودة أريمها عروسة يدا دادك كير دادا قانجاركا يو لصعودك فاميكا قودهيسة مالك وحالا شيغا نوتسي إن dal kan jarmalka ay ku yeelan dad lagu qiyaasay ilaa iyo xarum lagu qiyaasay ilaa 600 oo xarum qiyaas ma statistic waa warbixin ay soo saartay dawladda oo qoliyahan yuganamtiga oo degmo kasta ku yeelan ama kamuna kasta oo meel ciyaalka lagu xananeeyaa oo maya oo qoliyahan adeegyada iyo bixinayaan service ka bixiya service ka baxsha marka qoliyahan yuganamtiga waxa jira shuruuc ودكسنا أي في عمله ضمتنا قاب صومالي هانا محيرا أنت مسوت جنوا إنه برشاد وجود بينه وجارية وحيل إسكسر تاع درتنا إذن ودكور جلنا يو أو أي دتك مهم تا إني أخرستان سوجدك تونا دان وحيابها جيجن ككون نقوم كرا ديدينهم مركا وليها كان وحي سميان وحي لصعدان وحي أت لصعدان المها een xaaladooda waxa la yiraahdaa qulihan ay yuganamtiga waxa ay isku arkaan oo ay shaqadoodu tahay ee la socodka ee dhalashada ilmaha iyo tarbiyadooda waxa way ilmaha markay dhashaan iyo tarbiyadooda la socdaan marka waxay qasab noqonaysaa markii inay farageliyaan qoyski qoyskana way caawiyaan kaliya ma caawiyaan waxa ay sidoo kale maxay raahdaa si hoos u la socdaan in ilmaha si xad gudubyo lagu sameeyo iyo in sidoo kale ilmaha si la caburinayo ama la dayacayo in la dayaco sidoo kale way la socdaan marka inta markay ku arkaan waxay noqonaysaa in ay sameeyaan ka jawaabaan inta iska jawaab marka waxa jira shuruudo ay ku dhawda ka xannibaayo in ay ku degdegaan ilmahaas oo ay qaataan marka waa inay shuruudaha buuxiyaan dad waxa jira marka ay si gooni ah u shaqeeyaan oo ay xogtan isdhaafsadaan waxa kamida booliska dhaqaatiirta ilmaha dhaqaatiirtooda iyo waxa caafimaad goobaha caafimaadka iyo iskuulkii iyo kindergartenada ilmaha yarka ee kindergartenka dhigta marka qoliyaha horta qaabkaas ay u shaqeeyaan oo sidoo kale shaqadoodu waxa kamida in ay ilmihii talasiyaan ilmaha way wacayaan waxa leeyihiin in loo imaado waxaan idin siinaynaa talo ilmihii talada siinaya way marka ilmaha talaabo siinayaan waxa weeye qoliyaha kan ilmahan aanan iskuulka waxbarashada ilmihii ku adagtaa oo macallimiintu u soo gudbiyaan qofkaas uusan aad uga shaqeyn shaqooyinka guriga homework qoliyaha in house of gaba ilmahaana ka shaqeyn
oo iskuulka markuu ku dhex jirana aanay ka dhex muuqan ilmihii oo maxay rahday waxbarashadii xoogaa ama yara fikira ama yara murugaysan ama ma way wacan way weydiiyaan waxa haya talooyina way siiyaan sidoo kale waxay talooyin siiyaan ilmaha iyagoo u diyaarinaya xirfad hobby markay leeyihiin marka waxa statistic yar oo waxa jiray adaa quwata waxa lagu leeyahay 10 sano ka hor ilmaha ay dawladdu hayso oo reerahooda laga qaato sababtay doontaa ha noqoto ama dayaca noqoto ama ha noqoto ilmo oo la dilay oo ay garaaceen waalidkii ama ha noqoto ii sheeg arrimihii daryeelkii guud oo caafimaadkooda oo aanan la geyn balamihii dhaqtarka oo lagala daaxay ilmaha la qaato 10 sano ka hor waxay ahaayeen lagu leeyahay 25 kun oo cunug marka fergangan sanadkii u dambeeyay marka waxay leeyihiin oo waxa la sameeyay statistika waxa la sameeyay 2016 marka waxa noqonaysaa sanadkii u dambeeyay marka lagu leeyahay 2015 konton kun ay ahay subhanallah ilmaha ku jira gacanta dowladda waa intii ay marka hore inuu dhigantaa inuu dhigantaa khair la kusii nur sharif waan ka dhexgelay insha Allah barnaamijka halkaas aad nooga sii wada doontaa qaybaha dambe ayaanu ku kamili doonaa insha Allah meesha aad nagala socotaa waxa weeye waa beeshka Sheekh Abu Salmaan oo barnaamijka ahaa xisaabi naftaada intaan la xisaabin waye iyo beeshki kale uu leeyahay masjid Abu Bakar ayaad nagala socotaan insha Allah barnaamijka aad naga daawanaysaana waxa weeye furniinka ay isfurayaan qoysku iyo qaadashada ciyaalka xiriir intelleg ayaa u dhexeeya wax badan ayaa soo socda insha Allah information badan waan idin siin doonaa hadii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka raali noqdo waxaan idin ku codsanaynaa intiina daawanaysa inaad sii qaadaan ama sii lalisaan ama magaranaysa aad sii gudbisaan ama aad sii xiriirisaan walaalaha kale ee Jarmalka inala degan ama adduunka idan degan siday uga faa'iidaystaan ula socdaan barnaamijkan barakallahu fikum waxaan u imanayaa imkana walaalkay Bashiir Qurxan waxaan rabaa Bashiir Qurxanow waxaan ka hadlaynaa waa furniin haddii si kale loo yidhaahdana burbur oo reerku mar hadduu isfuro waxaa la odhan karaa waa reerkaas waa reer burburay weeye soomaalidu waxay tidhahdaa reer guuraya waa reer la dhan rogay la rogay bay yidhaahdaan maogtay marka nin dee waddanka in badan deganaa oo khabiir u ah arrimaha dee waxyaabo badan usoo taagnaana waa tahay furniinkan sidiisaba horta maxaa keenaa bismillaahi raxmaani raxiim salaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin aad baan idin salaamayaa warkii intii sii horena ma aragtay walaalkay cabdiqani cabdullah inoo sharaxay qaar la siiyo waxqabadka masjidka warbixin kale ma aragtay qarsoon umad inta badan aysan ogeyn oo walaalkay nuur shaaro soo gudbiyey haddii aan ma aragtay usoo dagaan dago su-aasha hadda aad weydiisay horta furniinku waddankii waa jiray intan waa jiraya waxaad moodaa ilmaha la qaadanayo waddankii waa jiray intan waa jiraa laakiin marxalad walbaba meesha lagu qiimeeyo iyo waqtigeeda unbaa kala duwan waddankii markii la joogay furniinkii jiray inta badan ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo waxay lahaayeen garbe lahaayeen ma sahlanayn oo waxaad u jeedaa macnihii qaab fudud kuma dhici jiray markiiba laakiin meesha waxaad moodaa wiilkii waa yimid gabadhii way timid wax laga yaabaa guurkoodii inuu si fudud marka hore ku bilowday waxaa laga yaabaa kala degoodii inuu fudud yahay markiiba waxa laga yaabaa ma aragtay dadka dhexdhexaadinayo oo aan khibrad badan u lahayn ama aan naxariis badan u lahayn ama dadkan aan ehel u ahayn dhibaatooyin isbiirbiirsaday baad waxaad moodaa inay furriinkii uu ku bato qurbaha qaadashada ilmahana dee waa imaanaysaa mar hadduu qoyskii burburo way sahlanaanaysaa in ilmihii ma aragtay gacantu ka baxaan sababtoo meeshaynu joogno meel wax walbay ciriiri yihiin waqtigu waa ciriiri waddankii markaynu joognay 2 saacadood ninka markuu haysto hadduu seexdu soo kacayaa oo hooshiisa qabsanayaa laakiin hadda 2 saacadood maanta meesha ku haysano markaad ballan leedahay xalada 2 saacadood suunka kabaha ma ku xirtaa suunka kabaha aad ku baxayso ma ku xiran kartaa marka waxaad moodaa wax walba in barakadii laga qaaday furriinkuna ma aragtay inaan ma aragtay waxaan jeclaan lahayn isaguna aan ma aragtay waqti aad u dheer buu u baahan yahay waqti aad u dheer buu waxaan inta kusoo koobi karna ma aha marka waxaad u asteynaysaa ood leedahay maadaama oo markii hore reerihii lala joogay oo oday soo gelayay oo suldaan jiray oo aaba jiray oo eeda jirtay imku waxaad leedahay labada qof ee isqaba keliya inay wada nool yihiin oo cid kale oo ay ku tirsadaan ayna jirin baad marka iyo qodobo kale oo fara badan daayarto aad u badan waxaan u imanayaa cabdalle su-aasha aan weydiiyey walaal Bashiir ayaan adna ku weydiinayaa bal seed u aragtaa furniinkan maxaa keena siisa furniinka baarakallahu fiikum waan kaaga mahadceliya su-aashaa fiican aadna weydiisay intaana su-aashaa gelin waxaan doonayaa in yaroo sharxaad horta inaan ka horreysiyo Sheekh Abdisalmaan uu anagu badna sheeg sheegtahay weli adiga laguma sheeginay dadku weriyun bay ku haystaan
horta maamulka masaajidka inuu ku jiro oo weliba xabanta magaraas wadaadkaygii ugu firfircoona ahna sheekhul beledka magaaladan aan degannahay ayaan haddaba laydno aan dadka la wadaagi su-aasha aad isiisay haddii aan u gonto dhaadhaco ama aan guda galo soomaalidu waxay tiraahdaa haddaad doonaysa laba qof inaad culaysiiso horta waxbaa laysugu daraa kadibna wuxuudaa sida u kala guranayaan baa maalinka dambe is jiidaya waddankii waxaa jirtay ninkaa soo shaqayn jiray ama gabadhaa soo shaqayn jirtay ama labadooduba wada shaqayn jiray laakiin wixii qaab yaro cilmiyeysan bay ku dhisnaayeen hadda hal kaadh baa faamiligii ka dhexeeya halkii kaadh wixii waa laysugu soo daray adduunkii yaro waa laysugu soo daray ama ninku waa shaqeeya ama yaanu shaqaynin wixii way isugu jiraan labadii qofna isku baahi maaha hadhowtole kow burburka qoyska waxyaabaha sababa waxa weeye waa xisaabtaasa waxba kusii dhaadhicmana haddii la sarifis idhaahdo waxay noqonayaan garaansa mawduucyo aad u badan baa laga soo saari karaa laakiin kow waxa ka ah lacagtaa laysugu daray oo hadhowtoole muran iyo khilaaf iyaga dhexdooda ka keena laba waxa kaloo iyadana khilaafkaasi ka mid ah dadka waddankii jooga oo halkan moodaya inay nimco fara badani taallo dadkii halkan joogayna ay markiiba yaqiinsanayaan inay ku soo hungoobeen meeshan iyagu ay joogaan isla markaa marka dadkii waddankii laga soo dhibo qofkii dhowr iyo toban kun marka ay ku soo baxdo uu yimaado halkan uu yaabo uu israa hortan waxba ka dhex qaadi may sida balisbakhtiyo guurso oo uu guursado waxa weeyaan guurka farxaddii uu ka raadinayey waxa ka jiraya hadii jeer dadka waddankii jooga waxa weeyaan wax soo dir baa la odhanaya qofkii wuu diraya iyadu way dirasa hadho adduunkii halkaasoo khilaaf ka imanaya waa ta labaad mas-uuliyaddii reernimo oo iyadana barnaamij kalaa baanu kasoo wadnaaye oo aad u sii khafiifaysa taa macnaheeda waxaan ku sii yara qayaxayaa waagii hore dadka waxa soo bixi jiray nin la odhan jiray tacabir oo la odhan jiray reerku ninka ay arkaan inuu wax soo taransanayo ayaa lasoo diri jiray oo la odhan jiray ninkaasi ha tacabiro nin reerka wax taraya markuu halkan imaado gabadh wanaagsan oo iyaduna tacabir lagu soo diray ayay isleeyeen oo laba tacabir bay ahaayeen way isguursanayeen qoyskooday maaraynayeen arrimahooday maaraynayeen waxa laga yaaba in dukaano furtaano ilaahay saa ugu qarqarxiyo labadii kun iyo saddex iyo tobankii iyo wixii ka dambeeyey magafaa bilaabmay reer walba waxaas u soo baxay kii la odhanayey magaradaysa ina dhaafiya dee aynu isdhaafino aynu isdhaafinadii rag iyo dumarba markay halkan isugu yimaadeen waxa ka dhalatay barnaamijkan aan maanta u fadhino jazakumullah khayr aan isdhaafinada mala xogeyna wa ka horeynaan marayaqoladaaawelimayna gaarinmeeldhaxan maraa waxaan rumeeyaa intaanan horta u imhan shaacir waxaan rabaa inaan dadka u tilmaamo furniinka ilaahay subxaana wa tacaala wuu jideeyey oo furniinka waa la jideeyey oo diinta ilaahay subxana wa tacala way banaysay maca dalik haddana waa wax la jideeyey oo haddana aan fiicneyn weeye waxyaabaha furniinka soomaalidu inta badan aynu unaqaano furniin uun furniinku waxay culimmadu ku tilmaamaan waxa weeye waa aakhir daraja weeye waa darajada ugu dambeysa reerku ay gaadhaan yani marka ay timaado furniin arrinkiisa uu yimaado waa laisfurayaa waa darajada ugu dambeysa ee la gaadho weye yani waa khalaas waa burburka reerka kala tagii reerka weeye inaga waxaad moodaaba shaacir oo baryahan dambe inay aad iyo aad usoo badatay oo ninkii naagtoodu wada hadlaba ay odhanayso saddexdeeda bartaadhig isna odhanaya saddexdiiba waan ku siiyey haddana saddexna isku furaa shareecada ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola diintuna ma ogola rasuulkuna ma ogola calayhi salaatu wasalaam xadiiskii rasuulka waxaa ka mid ahaa ninkii saxaabiga ahaa ee gabadhi ku yidhi saddexaan ku furay markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam aad buu uga damqday wuxuu ihi warmaano idinku dhex nool maad maanta shareecada ilaahay subxana wa tacaala aad jibinaysaan marka yani caradan inta la-eg shaacirow wariyaha haddii yani koobka sii jeedi soo jeedin maayo haddii la isku qabsado warqadaydii bartaa dhig saddexdaydii bartaa dhig iyo isna uu odhanaya saddexdaba jumlo u qaado kaa sarifi maaye sabab inta la-eg mas odhan karta xitaa caafimaadka oo kale arrintaas saamayn garansa ay waad mahadsantaha sheekh cabdiqaadir runtii arrintan mas'aladan guurka furinka waa mas'alo u baahan in arrimo badan meelo badan laga fiirsho oo axkaam badan u leeyahay furiinka laftirkiisa qaar waxaa jira karaahiya oo culimmada qaar ilaa iyo xaaraan ay gaarsiiyaan qaarna waxa waaye waa xalaal oo dadkii maxay rahda isagoo dhan waa xalaal oo horta furiinku maxay rahda ilaahay rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam asagii xadiisku u ahaa
أنت والله حلالي وقولنا عبية وحوى فرنك يا فرنك وحلال هذانا مرقو حارين هجرتو كراهية وياها وح كم إذا نن ناكتي سدها يا وان فريا وحنا وما هي مور محط فري سامر كلا هنا ما يقانو كفر يا محاس سببه علاه ماشي يا لما كلا هنا ما يقان مرك كاسو حوى وكراهية ولما دقان حاراني بقتل ما مرك نيه وح جرت أنت dadkii oo arin waxa kamida dhibaatooyinka waxyaabaha badiyo furinka dadkii oo ka sii siqaya ama ka sii fogaanay arimihii diinta qofka markuu guursanayo waxa wanaagsan inuu horta daraaseeyo waajibaadka saaran labadaba haween ama ragga inkastoo ragga mas'uuliyad badan oo ay yihiin kuwa dalaaqada ay dhankooda ka socoto afkooda ay ka baxayso haddana waxaa muhiim ah inuu garto horta waxa kan maxay raaday furinka iyo ahkaamtiisa inuu aad miqana fiican dadka marka madrasiyaa dadka dhalinyarada ee halkan soo galay waxa u badiyeen kuwo aanan aad arimahaasi aan aad u arsalamo u daraasayn oo dhanka diinta waa laga sii saqayaan ku sheegay alaana waxaan ka barayaa inuu dhanka inuu soo jeedo ayada baraar iyo gurba lagu gaara tan labaad waxa waaye sidaad sheegtay arimaha caafimaad way noqon karaan dadkii dalkan marka la soo galay arimo sharci oo noocyo kale oo dalkan deegaan environmentiga oo ina beddeshana way noqon kartaa markii halkan soo galay waxay noqotay dhibaatooyin badan iyo sharciyo qalabsan oo nimaanay oo geegan ku aan nolosha qofka gabadhii iyo wiilkii mid kasta problem haysta waxaa lagu soo koobay wax muddo in adduunyadii loo soo koobo sanka loo soo saaray macnaha sharciyada iyo warqadaha isdaba ordaya qofkii marka taasi waxaa la dhihi karaa isla hadal iyo stress badan intay ku rito inuu qofku hilmaamo waajibaadka saxna taana la isku qabto waxaa kaloo la isku qaban karaa sidoo cabdalla ka dhawaajiyay arrimo dhaqaale oo dadkii uma kala cadda sidoo kale qaabkii manage-kii waa la isku qaban karaa iyo maamulkii sidoo kale waxaa la isku qaban karaa oo dhammaantood waxay soo hoos gelayaan arrimaha diintii oo maxay raaday because qof kasta diinteenu waajibkiisa way u cadaysa iyo waxa kaga aadan guriga dhisan moqt ama xaas ama ninkaba marka tan kale waxay noqon kartaa waxa weyn arrimo la xiriira gabadhii iyo wiilkii oo maxay raahday markii ay isguursadeenba ay markii hore si fudud isku galay maxay raahday gadib markii guurka mamnuucan buu ahaa ya wixii dhan intay cuseeb ku noqdeen markii arrimahaas badan oo isbiirsaday ayay noqon karaan laakiin waxaa aad u wanaagsan in laga sameeyo barnaamijyo badan oo baraarujin ah qodobada qodob kasta goonidiisa loo sharaxo waxyaabo badan oo ku saabsan arrintan axkaamta furinka iyo guurka iyo waajib sidoo kale arrinta bay'ada oo aan maxay raadaa dadka ka dhawaajiyeen waajibta sharcigana waxa uu bedeli karaa meeshan waxaa u nimaanay dal nidaamkiisa uu maxay raaday nooc kale yahay oo gabadhii la leeyahay ninkii adaa furi kara ya oo ninkiina ictiraaf buu raadinayaa isagoo ku dhiisa wuxuu leeyahay anigiiyaa meeshaan maxay raadaa nin ka oday ya gabadhiina waxay leedahay ii sheegeenaan marka oo baran weli diintiya laga sii saqayaha ula jeeda moogtaa marka cilmigii diintoo yar waxay sababtay in gabdhihii integrate qolyihii intay soo buushgareeyaan dowladdii iyo sharciyada ay u sheegaan oo yidhaahdaan adinkiiya maxay raaho gabadhii waa iska maxay raahdaa way sababi way dhici kartaa kana xaquleed inta la dhaho in ay ninkii inta u timaado dhahdo niyuhu nidaamkaasaa jira oo isagii inuu yidhaahdo aniga ictiraaf oo halkaas uu khilaaf weyn ka yimaado inta maxay raahdaa la raadinayo ictiraaf inuu noqdo in inta la isku dhaco dowladdii ay kala dhantaasho ama loo doonto dowladdii xal waxaan u imnaa dad badan oo reera oo dhisan oo qoys waxaan usoo joogay fikrad ka haysta weliba waayo aragnimo ayagoo dhisana waxaa dhacday in inta la isqabtay ay dowladdii ugu tageen maxay raaday furin oo dowladdii dhaad xitaa kasoo fikiro fursad la siiyey oo markii dambe xaaladii intii la isqabtay oo gacan la isgaarsiiyey dowladdii noqotay in gabadhii la wado la kala qariyo iyagii markii ilmahaas intay ugu dambeeya waxyaabaha waxay ka dib u sharaxi doonay ka mid tahay oo faragelinta qoyska inay ayagu wacdaan xitaa marka qaar oo yidhaahna la soo farageliyo marka arrimahaas runtii waa waxyaabo dhibaatooyinka dhacaya bay'adana dalkana ku nool nahay qaybta weyn ka qaadan kara jazakallah masha allah shacab qanaad baad u mahadsan tahay ana waqtigan ka faa'iideysanahay
إن شاء الله تعالى أرن كان العاب كهل لأنه نفضنا لور غضب أنا وفاي دي سنية مدو مدو كوبات قوركو أساس بورتو اللي لأني قرادة قور دونك حد الدوني سيني قورشتو حان قولت لنا إن أي مرخور نفتو دها قاتشيان إلهي سبحانه وتعالى وحيير قف البابا قف كسو قورش ده هذا هو ذات ده إن شاء الله تعالى وحان قوف لي ومرخ جيني إلا قفونا سن قورشتو حد نوع عطاهي مرخص أيضا قصير وانا انصحي بنا بشي كيا وحو هانين لو صور بوطا صور نمرك سعيدة وجهك يسون العيال كحافة دابو ها وقامرك حيشيش ضاي بلاي ونب استعماره ثم كان قاد قولة تمتو صور بوجه كويس تامرك هو يديو كلا قبره راقلية لقان كيوناك سنة واسلوبتي لكن الله سبحانه وتعالى بين مشيبي وحقوني الله هو حقيق ميكا وضاقها قردوب وها وحبوك راديي ميد ودادة اسكايا صورك تاي وساقنا من وجهك اسوى بدشي بورق لقلي arusku diba dhaaca waxba soo gabagabeen hooshis xiiira allah ilaahay hooyada iyo kala gabara baad u raacsan badash ayru banaag saxashad ku soo shatay xogaa soo baashiba kasoo dantay soo leetir hadin oo dabka raadinayo oo dhahay xageedkaasha gurig soo galay waas ilowseen ayadii ayana kasoo damay xashashadii oo leetir laana ayadan wax u shida raadinayo ba iska horimay idi idi ba ka dhacday xaqiiqdu waxa weeye walaalka gurdoonka waxaan kula talinayaa inuu markii hore gurka iska ilaaliyo كان من المركب هذا كتبت أنا نفتي سو بدله سو إلهي ما ركمل دوا ناس مصير يدوا مدة لبعض ولاك حد حاس كايستو في منك حد لسان ما أنت تشرو أقول تلين يا إلهي سبحانه وتعالى هديسن أدوان وجرب هذا جري وإلهي تعالى إلهي سبحانه وتعالى يسمى الرسول كهدي جري سلقوا يعني شيطان كوسو حرمه هذا شو ده شيطان ده قد كسر قلنا والله شك جري السجع تنديسو ما أنا بتير بافقي تحسنا وترى ضل بعض أنسين لها قيس كمان تدق دقن لسان إلى أولاد السين ثلاثة سدح أنسين يا كوه كانت تبي حلف كود وهالك ما عرفت كوه كان بعدين كوه بدن الحين هذا مركو قيس كبربر كبر استرس بقاضي صار لقيا بإنك كل جل رسارة أما قبل كل جل رسارة أما لو ذا بإني لحد ربحان سدح الوضع هذا خدين مركا هو يضو المها أيضا هاي سطو نك نن وصلنا ولين حتى الحين لها ولا لك عبد غني ومستحرة وافية أنا ك تاسين لها كهبون وسين دون إن شاء الله في الحالة ولا لك تقول كي هرا كهلا بي دون ينو كل كلا يشوف أميت كلو أص أصلا وح فلقي إن ترى كلو تكون أحسن إن تسين دون إن شاء الله في الحالة إن أنا كل هذا مرة وقت وقت قليل وقت مركان جزاك الله خير إن شاء الله نخذ بكاس محاكينا إن فرنينكا وحوي هذه أذبن وإيران لكن وهم كسر جنا نذينا رهانتنا خير الله كسي بشر عتابتي لما تفرتوا حكوا الرجال بلو بلو هذا بلو لهلا لما لقاعد ما يصير هذا بنامبا مركا رسول الله عليه الصلاة والسلام أرنتن رني رضا مركو لدر دارمي معد جوردون كمركو لدر دارمي دو مرك أفر بلو جور سلام صدق وحكم ذا للدينها قبرنا الدين هذا يولي حصبها يولي جمالها يولي مالها هنا قبرني مقرنا ساي رأي كذا لا تلي قانا طرفين ودد ونكسر وأهل الدين ولا يقانا يو إني قبرني أي غرور له ذا يين قبرني هذا هنتيكو كشو قبر هنتي هستا أي تهاي وتسلا ذا هم قرنا ساي مالمو بل دوين تصد واحد وحكو كب كبتو هذا شان ولا شيء لا يكون غرغر هي رسولك عليه الصلاة والسلام عفر تيمرك وشيء وكمود ديني فاتفر بدات الدين رسولك عليه الصلاة والسلام واحد دورقة قبر الدين تلا دورة بودي ما قرأت قامها حبوا ربنا واسكمر كهل هيس عربتو أي غانينا مقر مهانت وحنا وراك را بشيرو أما عبد الله وما مقرس النورو وح كينا فرنين كن دق دقة نمكم مركه هربا أما جابوا مركه هربا أمي الدي ميسو إن الله المستعان عدا يجور سنسو لأن هذي اللي أمي الدي لها أو جور كل غفر سلها وح لقيا ما إنك استوي غدر يه جور أو غدر يه وح نشي ذا إن فرنينكو لكن هذا وح يا بدن أو فرنين كبدر أم بابا مر مركه قارسين ودوقنا هي قوسيس كده كدعة مركه جابوا هذي أي كف في سطنين كي جور سنسو نمكنا وكف في سطن جابوا وجور سنيو على ذا فرح بدن لباتوين كأنه كشيء كهينه ويراني طيب سؤال شيء سويدين ده هذا واحد هاي هذي نكو وكف في سن ويا جابوا وجور سني أما جابوا أي كف سن ويا كف في سن ويا نكى أي جور سني سي أو غير كي إس جور سدان محل يلي هذا وحلي يا صمد وحيت راضي عن ذاتي تبى هذا اللقب تبى يتراضى مركز ريركا واحد كلنا ترى يا إن ريركا سو نظر رير أهل الدينة واحد كور رم أضبل فكر بل قولي سويح مركز واقو بريو موسيقى لو استاريو
هبينك مركو قبر على سي سحني الموسيقى لو سحني يقيلو الشيطان انت لك بو اود كليه اود هذه هذه فرب بدن وعجيبه بو كليه حديثك كلا ها يعني نكو هدي مقرن ساي مركو مقرن ساي بي غرو سوغل بسم الله يراهد الشيطان كيا الشيطان كلا له هدلا او مقرن ساي يراهد حقي كو اغه سغناتي غري يعني بسك لو قبطي او مقرن ساي الله سبحانه وتعالى دين ديس لو سوغل ان يعني الشيطان بوس او كسوغل غري هلمي waxyaabaha kale ee furniinka inta badan keena oo aan ugu u kuur galay waxa kamid ah salaad laanta waxa laga yaabaa gabadhu inuu tukan ninkii inuu tukan ba laga yaabaa barakeynta la buugga siyalanaya barakeedisu waxa noqonaysa yani halka ugu hooseysa oo magaranaysa ugu sareysa inuu noqonayo marka waxa kula talin lahaa insha Allah wa qodob aad iyo aad inuu magaranaysa u xeel dheer weeyso horaba u sheegteen haqa diinta islaamka ana ahkaam dhanba magaranaysa talaaq wali hada ahkaam dhanba ilaahay subhanahu wa ta'ala ka soo dejiyay suuradda oo quraanka ka midra suuradda talaaq wali hada ilaahay subhanahu wa ta'ala oo ku cananay magaranaysa in adu markii nabiga kaleey salaatu wasalaam waxaan kaga gudbiyay marka waxaan leeyahay reeraha muslimiinta burburka koobaad ama ilmaha laga qaata ama qoysko bila barka noqdo waxa ka koowa diinta ilaahay subhanahu wa ta'ala oo guriyaha Soomaalida intooda badan aan soo gelin ba wali albaabki taagantahay marka maalinta reerku ay dhibaatoodana quraanka nooshido noo akhriyo wadaadana ugu yara leeyo albaabka laga soo wargelinaya reerku markay baraar helaan oo nimca helaan albaabka laga yara saaray marka diintu wax noqonaysa mar midna soo gasha marna ka yara ka baxda guriga inay noqoto umba magaraas suurtagal marka qodobkii labaad inoo xigeey baan insha Allah u galeyna halka aad naga socotaan walaal waxa weeye magaraansay waa horta barnaamijka aad naga socotaan waa barnaamijka xisaab naftada inta la xisaabin wayo oo imi ka toos uga baxaya beeshka Sheikh Abu Salman waxaana uu toos u xiriirsan yahay oo kale beeshka uu leeyahay Masjid Abu Bakar iyo jaaliyada magaraansay Soomaalida vis badan minus oo isaguna barnaamijkan soo abaabulay Cabdulla waxaan rabaa inaan baldul istaagno maadaama aan ka hadalnay furniinka maxaa keenay muxuus فرني بعض دعاء دبتوين كدعية محيين بسم الله الحمد لله دبتوين دعاء دجور ككدم بيسا ورت تاول الكود الدركسن لو دمانتين إن تاسي وحي نقرنسا شرح هذا وبدل ما قاعدنا يسون لكن هل قضب كسي حوتشين دونا قضب كي خري شكاير أو دعاء هيدو إن إجيا بسي مربى kooxdu mara iyo koox dhalinyaro adigu meel ku wada nool meel yar oo kala isku dhidhow ku kala nool ayaa waxa dhacda waxa ka dhacday gabadh ba xogaa dumar ku waa koon marka ay badan yihiin midba u yara madax oo yara qabqablaa moogtay tiiba war waxay soo gudbisay arkal markal ba waxay tiri reerka family-ga ah iyo dadka ciyaalka yarara haa dadka ciyaalka ah ee ku jira yugan amtiga iyo haasaska umba sharci ugu leh hablihi oo dhan waxay u xaydhayteen sida ugu guursan lahaayeen kadib iyo dhalinyaradi kadibna waan fikiray waxaan idi guurka lagu galayo danta hadhow inta in la buusidisna kara waxa weeyaan baahidi ma garanaysa in qofku baahida wax loo guursada guurka oo in ma garanaysa xajaadka qofku lagu guto in qofki diintiisa uu kaamil yelay sunnada waxa uu calaysa salaame inoo sheegay qofki waxa kaamil noqonaya diintiisa ma garanaysa kadibna waa fikiro guurka sidaasi run ahaan markii aan tix raacay dadkiisa isku wada guursadeena iskuma bay raagin bay way kala socdeen waay markii hore ayaaba la isku galay waraaqo markii waraaqihii magaraysa gacanta lagu wada dhigana ila qofkii hadduu iska samruu joogo wadankii uu helayaa wixii markii la helaynaa dee xajidii baa ka baxaysa meesho dantii waa laga gaadhay okay waxaan u daadegi doonaa shariicada islaamkana xitaa ma banaana guurka noocaas oo kale ah waxa la yiraahdaa meher shardi baa la yiraahdaa meherka in shardi lagu xiro zaman ama waqti ama heshiis ama waxyaabo noocaas ah in lagu xiro ma wanaagsana marka haddii xitaa gabadhu aynu ogeyn iyada xaggeeda wax way meherkii uu ka ansaxayaa laakiin ninka hadduu isagu khiyaano ku galo meherkaasi meher inta badan ansaxaya maaha gabadhu sidaas u kale hadda khiyaano sada noocaas u kala samayso iyadoo og waxaan inay dan u gashay oo magaranaysa ay ku dhamaysanayso meherkaasi xitaa magaranaysa meher shardi baa la yiraahdaa diinta islaamka ma ogola haddii barakallahu fiikum waad mahadsantahay sheekh haddii aanu kala dhibaatada ka dhalanaysa wallaahi marka aan arko gabadh single mother ama gabadh hooyo kaliya oo waxa weeyaan faagan riixaysa barafka ninna aanu garabkeeda socon dukaanka kaligeed kasoo adeeganaysa wallaahi qalbiga waxaan ka dareemaa waxa weeyaan waa xoogaa gubasho fara badan
وحنا در قف كستوى حويا قف كل شيء وقوم بعد ما قرر يسكت سوق هذا صاب الحاجية توصل كلا وحوي يعني يتشفر بدن بكسوق هذا نين كستوى أول يرى تدفر بدن وكذا قلنا ويشرن هذا بقى لبعتها كذا لنا سوى حوي كو نين كحديان كهر مرو نين كرجع مال وكهري سنقل نمو يربا وين وذا قرانا دمانتين وحويان من بالجود ورهيب الجود كم حركة في دوي حدينا على الكبتي يشربات كمان سلاحه وهل كوجو خاصيسا أيك سوقار فإذا كلامه هتشوكتي كبتي يش سكالشاد يقل نمتشري بعد سلاحه لا يقول وحوي من كاسي هرتا لبعض سوي كلامه يعني مركو سكابلو نمتي بقول نقدر وحكلو أقول أتاق أو معركة هذه يشر عدل يرادو كعودا شد والكيس نلولات أما شد والكيس عند مدة سنة مركو نكو والسينجل يعني وحوي ساعات الدون وحنا حاجة وحاس مركو يشوا وحوي قف بقى ماشي كوسو كسوي ميسانانة يعني أو مال وككراي أو سينجل وكسو كلاي بربها أما مجرد سا أما مرحلة وطن كيف أكو أها أو وكل جد بيجي بقول نقطة نك الرجل نك الرجل نهر الصعد بلا وفي عند دع ما كو ما في أنا وطلع بعد دمر كنا لبك وقوي نه مجرد سا وقول لي هاي جور لأنتو وحويان قبضي مركا اي تهي عورو وح كستا اي انقشاهي وقبضي وعورة سعوتك بيجيدي با قبض كيلي جيد قولي كسو توسيسا او شهواد لي او وح والبالي وح قولي او باهن وحويان وح والبوي انقشاهي يعني إن لدم أو إن تلفون كده ده عن مناسبة هاي نسوى عن وح والبا حقا مركا قبل حاصل هذا ولا جح شون يا تلفون كده لما سوى عيا قفت مالك تير سوي لكن تلفون كي بخاطي كي استأجسا بحال كم فيسبوك إنه أنا خاطي كي استأجسا بنان كي مركا مر استأذ مر بمن ذكر صوت دبك عيا سجل حاجو ده كلاجار مركا مالك كي تبدأ صوب حدا يكون كل مانا يده لفتر كده بوق بوق أبو ريا هدو نرقي أردن بيكو ده شكيسا مركي ميز لحظة شو أي كا وحق اللوغو شاقو أنا بلود لوغو شاقو كا تيبوكو فريسا تي ميد كلا ميد كلا هدو دوخي وقلمي كدب نوحي كسو أروري ساون إني فاقن تيدا سوريا حتى قبادي يو عمرقية دينا ومربا مركسي دن بيسو سعودو أو أي المها يرون مقررسا أي كسو أرورتين المها سون كرسطو dibaatada say magaraysa ku soo ururaysa xaqii diintina waxa weeyaa waa daadigii baba joogo oo hadda la idmo bal ku dari doona insha Allah ay insha Allah ku dari insha Allah en runti en arintan en frinka dibaatooyin badan u leeyahay en sidoo kale la bashiirada aad sheegtay en uu sheegay ninka saaxiibkiisa en frinka waxa weey waa wadada koowaad loogu soo giri kara ma qoyskaas ay ugu soo biiri kara waa camera macnaheedu waa hadii guriga walbaabkii sufriyay qof kasta soo galay laakiin hadduu walbaabkii isku xiray oo sii shakuu yahay qof kasta ay soo ma galay mana haweysan kara marka waxa weeyeen hadii reerkii ay isku dhacaan ay kala tagaan waxa ay maanaaya dhibaatooyin badan baa imaanaysa oo waxa ay maanaaya in meeshaasi ay noqoto goob dawladdu xitaa ugu yimaadaan in xad gudubyo badan oo ilmaha la xiriiray ilmihii ay dayacmaya waxa dayacmay ii sheeg ii sheegeen waxa dayacmay ii sheeg qofkii noloshiisa dayacmaysa qoliyahan dawladdana waxay yiraahdaan erst linya waxa waa caruurta yiraahdaan marka reerka isku dhacaan wax walba waxay la soconayaan caruurtaas taas waa marka qodobkaas dhibaatooyinka ee freeku waxa maleeynaa inaan ka soo dhacayo waa wax diban aad u falaqayn doona arimo badan oo la xiriira dawladda laakiin qofkan inuu guurki dhalinyaradii xataa qaarkood ay ka sii sikanayaan waxa ayadana ay u sababa waxa weeye dadkii oo sidoo sheegay Cabdalla ayagana aad uga sii sikanayo aamin bax badan baa jira shardi iyo shuruudo badan baa jira qofkii markuu yiraahdo noloshii aan kaala midoob waxa imaanaysa in qof kasto wuxuu isleeyahay qofkan dambu kuu wata ama meel buu kuu gaaraya taana way jirtaa iyadana in dadka waa tan sabab kartaa in dadkii ay guurkii maxay raadaa ay ka sii sikadaan ama sab insha Allah waa guntii gabagabadii barnaamijka ayaa inoo soo dhawaatay insha Allah haddii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala mar dhow raali ka noqdo waan soo guunanadi doonaa bashiirow gabadho haddii ilmaha kaliya ay ku noqoto oo ninkiina dadban meel lagu furay ee Soomaalidu waxay tiraahdaa naag la furay ee fadhuumay la miyahan jirtay imiku waxa noqotay nin wax furay fadhuumay la imiku noqoto baashi xog wax mudan ee sii suur badashay ninkii mar hadii uu gabadhii furo oo ka baxo guriga dadu u baxaya meeshii waxba ma yeelanay
قبل هاس المها كل قد كنا قلت عشان تعيالها ستة أفرت عيالها ستة صدح العيال لبعض عيالها ستة ونكور قبلنا ولي من الشرم لك خاصة نان مقرن سايد ما توين كشوكتو ودك تولوين لدتشيو ما يلا مقرن سايد فاسير تيجا بصص كي ترى ندو عادو يريهين لدتشيو قبل ليس المها ستة نلاشي ودك وما بسلا لو قد ما تقارنو ما يلا ولا قد قرن يسون هل كه واحد كسر جلس وشجع شاعر دولار يربا كبنانية دولار كسمك واحد وبنانية سا qoladan kaniisooyinka la leeyahay deegaanada qoloyinka dadka caawiyo socialada dalalkaas oo bilaabanaya marka bal ka waran dalalka marka qofku ku bilowdo waana ogtay xaaladda oo la socotay maxaa ka dhalan kara halka ilmihi yani khasaar inta la baku iman kartay in ilmaha la waayo wallahi walaalow khara laha ku siiyo dad badan oo maanta inaga joogo bi'aadan maanta inuu joogno walaalow wadanka hadeenu joogi lahayn dad caawiya ay walaal helin lahaa dad caawiya ay walaal helin gabar maskiina oo laba ama saddex ama mid baahisato dibaatooyinka maanta bulshada ku hareereysan waxa weeye internetkan social media aan ugu soo koray gabadha laba caruur haysato ama saddex haysato oo kaligeed oo subax ay sugeyso inaas inay kindergarten geyso qaarkood ay sugeyso school geyso howlihii kale ayadu u dheeraa ay jiraan habeenkii inta badan ay facebook u dhaxasho ama snapchat ama oo subaxii cunugiyo ilgo'an inuu qaalka dharkiisa uu liito ama jiif badanaan cunugi xala seexan ama rafaad marka lagu kayo adigoo bil aadan badan qanaysa waa dareemaysaa dhibaatooyinka meelaha ay naga soo raacayaan waa meelaha ugu badan waa hooyooyinka singalka keligood ilmaha haysto marka ay geenayaan ama caafimaad u geenayaan waa meelaha ugu badan weye laga yaaba inaysan cunugii waqti badan uma hayso kontan albaab baa furan oo maanta telefoonkeedii facebooki baa laga soo garaacaya whatsappkii fiberkii intaasoo idil ka jawaabayso wax laga yaaba inaysan ilmihii waqti u helin cunugu waa xanuunsanayaa muwa jiraa muuqaalkiisi baa dhimanaya markii dhakhtarku geyso miisaankii shala uu ahaa bishar uu ahaa meesha waad ogtahay walaala socda ilmaha miisaankooda waa laga dareemaya kindergaadka marka cunumaha la geeyo waa la dareemaya xataa qaarkood waxa laga yaaba ula iyo waxyaaba aan habooneyn annagu aana diintayda isan qabin inay ka muuqdaan iskolaadka kadaalika marka arrinka waynu aragnaa waxaana wanaagsan saaliyadda waxyaaba hadda isku qabanqaasi u taagan tahay oo caawa iyo habeen hore laga hadlayna waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weye sidee hadda maaragtay loo daba qabta arrimahan hadda soo bilowday jarmalka waa wax ku cusub wey in soomaaliya ilmaheedii hadda loo soo gacan dhaafo marka waxaan kusoo koobayaa arrinka in loo istaago maanta maaragtay dhexda loo guntado waxyaa qabadkiinii tirada badnaa oo jaariyadda masaajidkaas ilaahay maara subxaana wa tacaala maaragtay fadligiis ku taagan oo adinku maarata qeyb ku leedihiin inaad qeybtaana ku dartaan wacyigelintiina aad sii laba jibaartaan qusaska noocaasoo kalaa dulmeer lagu sameeyo hooyada noocaasoo kalaa talooyin badan la siiyo muxaadaraadka iyo jazaakumullahu khayr ilaahay khayr subxaana wa tacaala ha ku siiyo wuu mahadsan yahay walaalkay Bashiir waxaan qodobkaas maxaa laga dhexlaa furniinka aan kusoo gabagabaynaynaa kaga gudbaynaa insha allahu waxaan leeyahay oo aan dadka u dardaarmayaa soomaalidu barigii hore dhaqan bay lahaan jirtay Bashiirow dhaqankaasi wuxuu ahaa hadday dadku isqabtaan waxaa dhex geli jiray allahu mustacaan culimmada waxaa dhex geli jiray dariska marka wanaagsan ma garanaysaa dadka u dhow cuqaal baa jirtay oo ma garanaysaa salaadiin oo howlahaasoo kale ma garanaysaa waxaan xasuustaa xitaa anugu reer yacni gabadh ma fiicna kole dhaqankaas laakiin waxaan uga jeedaa sida reerka laisugu soo celin jiray gabadh yani xaaladeedu meel xun ay marayso oo ninkii gacan xun ay kaga dhacday in odayaashu intay ku habsadaan yidhahdaa ama duco qaado ama ma garanaysaa habaar qaado oo dhammaanteenba aynu kusoo wada moodnay oo inaguna aynu ku wada dhalanay dhaqankii noocaas ah saraaxan in dumarka la dilaamo wanaagsanaa laakiin haddana dadkaasi waxay fahmeen reerka inuu burburo iyo inuu wada joogo waxay doonaan baa isku qabaanay inuu wada joogo reerka inay aad iyo aad muhiim u tahay waxyaabaha inta badan shaydaanku waxa la yidhi shaydaanka marka uu yimaado baa layidhi ninka la yidhahdo Ibliis nacnatullah calayhi wuxuu dhex degan yahay badda marka waxa uu yaalla baa layidhi carshi yani meel uu ku fadhiisto oo kursi weyn ay ku yaalla marka wuxuu ku istiqbaalaa uu kusoo dhaweeyaa dadka shawaadiinta kale ayuu kusoo gabagabay kusoo dhaweeyaa dadana shawaadiintu ka qaada axwaashi marka anigu hebel baan salaada ka kaxay warar naga tagay xamaad qabanay anigu hebel baan laba hebel baan isku duray way istileen waru xamaad qabanay warar naga tagay anigu sidan yeelay waru xamaad qabanay naga tagay mid baa marka dambe yimaada mas-uulada anigu heblaayi hebel waan isku duray waan furay mas-uulada soo fadhiisa waa ka ninka loo baahan yahay meesha uu fadhiyo ayuu fadhiisiyaa laana xataa meel yar markaan ka fiirino qofka bini aadamka ilaahay baahi buu ku abuuray
gabadha baahiba ku abuuran ninkana baahi ayaa ku abuuran reerkii markaa wada jooga baahidoodu xitaa marka meel kale xitaa laga yimid waa isku asturan tahay marka ninku iyo gabadhu isfuraan halkaa waxa banaananaya gaab dhan baa banaananaya baahidii qof walba wuxuu doonayaa meel kale uu ku guto marka waxa laga yaabaa in labadii qof ay tahay ay xaaraan ku dhacaan dadkan inta badan dadka caawiya guryaha soo magaranaysa u yimaada magaranaysa soo galana meelaha ugu horeysa ay ka soo eegtaan waxa weeye waa hooyo keligeed nool laakiin reerkoodu family yahay uu wada nool yahay inta badan ma soo galaan marka insha allahu cawaaqibtiisu aad iyo aad bay u fara badan tahay waxa ugu liidata oo keliya oon kaaga soo magaranaysa kaaga soo qabanayaa waad ogta waddankan ballamo badan baa jira caafimaadka inaad ballan ku leedahay laga yaabaa waxa laga yaabaa immigrationka inaad ballan ka leedahay ilmihii inuu ballan leeyahay iskuulkii inuu jiro laga yaabaa hooyo keligeed nool oo meel tuulaa degan ama aan cidba u dhowin magaalo weyn ba hadeganata haday doonta e oo ballan u taalo laba balmood u yaalaan ilmihiin uu rabo kindergartenka in laga soo kaxeeyo bal aduu male xaaladaasay noqonaysaa eedda ma joogto oo habaryar ma joogo oo aabba ma joogo oo adeer ma joogo cid aad garactaa ma jirto ka adiga dariska ku ana intaa adiga ku haysataa iyo in ka fara badan oo magaranaysa hoosaysa ayaa haysata marka insha allahu reeraha dumiya waxaan kula talinaynaa insha allahu inay arrintaa aad iyo aad uga fiirsadaan waxaa la yidhi gabadh baa waxaa la weydiiyey ninkeeda aada buu khamri ugu cabi jiro nin xun buu ha moogtahay oo aan yani dhaqankiisu wanaagsanayn dadtana naa ninkan maxaad ku falaysaa balido waxay tiri wax kale kuma haystay caruurta ayaan kaga cabsiiyaayo markuu maqan yahay waxaan ku dhahdaa wallaahi aabaan idiin sheegay caawa markuu yimaado hadda gabadha caqligeeda uiso intaasaan ku haystaa anugu xaalado badan maan galay oo arrimo noocaan furnay ku saabsan oo dhacgalay oo dhexdhexaadin aan u galay jirta sida run ahaanta markaad u fiirsato dadkan waxay isku hayaan maba jiraan horta haddaad waraysato ood imika bilmithaal oo kale ninba waxay odhanaysaa gabadhiisii fur bay odhanaysaa dotan wuxuu odhanayaa waxaan kugu furay saddexdii ama iyadaa odhanaysa saddexdii kan hadhow markii ay xanaaqi ka soo jabo waxaa dhacaysa markaa inuu yahdo ninkii war reerkaagii seed waa soo noqotaa siyaa kugu soo celiya waa lagu soo wacayaa sheekh gabadhii waan furaya seen usoo celiya sheekh sidan aan yeelay seen usoo celiya ma garatay marka waxaan leeyahay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam haddii aad xanaaqdo adiga oo taagan fadhiiso ma garata hadda nebigo nin kale ayaa maalin garanaysa ee agtiisa aad iyo aad ugu xanaaqay ilaa ay soo baxeen xididadan dhiigga qaada dabeetana nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam waxaan garanayaa shay hadduu ninkaas imaqlaya ninkaas saa u xanaaqsan uu yidhaahdo oo garanaysa dhiigshaydaankuna ka digi lahaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim waa inuu yihahdo qofka waa loo sheegay saxaabigii dabeetana saxaabiguna shaydaanku iska naaday waxa kale oo ka mid ah xilliyada qofka uu xanaaqsan yahay ama gabadhu ay xanaaqsan tahay ama ninku uu xanaaqsan yahay inaan waxba magaranaysaaan laga wada hadlin xiliyadaan la wada hadlin waxaa ka mid habeenkii oo kale yani habeenkii ilaahay subxaanah watacaala wajacalna magaranaysa leyla libaasa baa ilahay subxana watacala libaas baa laga dhigay raaxaan laynoo geliyey magaranaysa habeenkii inaan seexanaa loogu talagalay waxyaa waqtiyaba aan habooneyn gabadha iyo ninku inay magaranaysa wada doodaan ama ay magaranaysa wax murmaan aan jirin aan fiicnayn baa jirta waxaan kusoo koobayaa qodobkaa kaga baxayaa haddii ay kuu gaadho inaad furnin dalqadi kaa dhacdo iyo inaad gurigaaga ka baxdo hadday kuu gaadho xilligii doonta ahaatee waxaan ku talinayaa qofkaas inuu iska baxo marka iyada a xanaaqsan yahay waxaan kula talinayaa gabdhaha dumarka ilaahay subxana watacala khayrka siiyey gabdhaha soomaalida sharafta leh marka ay xanaaqdo gabadhu inaynan mawduucan a ifur inayna soo qadimin sababto ah furnin hadduu dhaco godod badan baa banaananaya oo aad iyo aad u fara badan ilmihiibaa magaranaysaaye dayacmaya xaalado aad iyo aad u fara badan ayaa dhacaya waxaan kula talinayaa oo kale oo kusoo koobaya qodobkan kaga baxaya marka aynu gabadhu ninka afgaran weydo ama ninka uu afgaran waayo gabadha ummad baa meesha waddanka inuula nool inuu xaalada cidda ay khusayso ay wax ka qaban karta inuu ula cawdo waxaa laga yaabaa ninkii inay gabadhii isaga intu isku dhacaan isaga kuwa dariskii ah oon arrintan ba ehelba u ahayn oo xaaladooda xitaa caafimaad ama xaaladooda caqliyan markaa ayna joogin ba haddi doonto oo ay doorsan tahay inay arrintii galaan baa laga yaabaa nin arrinkiisu caynka iyo hawshu gala maxaad malaynaysaa halkuu kaga soo hadhayaa meelfog buu kaga soo hadhayaa marka waxaan kula dardaarmayaa insha allahu dadka arrimahaasoo kale ay ku dhacdo saa isku qabta inay culimmada lasoo xidhiidaan u dhow waxaan kula dardaarmayaa masaajidada u dhow soomaalidu ay maamulaan inay u tagaan waxaan kula dardaarmayaa qofkii weyn marka ahlcibaada ah oo dadka magaranaysa ilaahay subxana watacaala ku xidhan inay arrintaas ay kula soo gurmadaan waxaan kusoo koobaynaa insha allahu qodobka ah maxaa dawo u ah furninka daba maxaa dawo ah inkasta oon hordhicisayna aan yarta taabtay intaana qodobka u gelin waxaanu tegi doonaa shaacir oo qodobkii ahaa allah almustacaan magaranaysa yugan amtiga iyo howlahaas noo soo dhammaystiri doona waxay inoo maraysay sanadkii 2013 ciyaalka ay dowladdu haysato waxay ahaayeen 25,000 oo ciyaal a wey toban sano ka hor toban sano ka hor wey warabiyo toban sano ka hor
لكن لابد أن يشتري لابد أن يشتري لابد أن يشتري لابد أن يشتري لابد أن وحسابتي هي حساب رول أنت مركا واحد دتك سنة كوبي هندب عن عيال سيدك هو مسلمين أخوان مسلمين هين والشرع دتك أنا وضع غمان يوي ما فهمتين مركا إن شاء الله غضب كاسون ورنا ما يستريا هل كأدنا جلس عطان والله يا الواحد ويا وبرنامج كيها حساب النفط هذا أنت على حساب وأدنا جلس عطان بيج كشيخ أبو سلمان عن كل النهاية غيبت فيسبوك يو واحد نجلس عطان وكله بيجك مسجد أبو بكر فيز بعدن ماينس برنامج كنا وحافظي أو سوق مقابي مساجد كأي سوق مقابي إن شاء الله هو حنقد بينا مكة ولا الشعر وضمن سمت الشيخ عبد القني بوتي أريد أن عروت أح هذا الشديد واحد مدوايدا إن صومالي كسر نحن مقتل لكن معها وح أنا جا نقول بس مركز تمر كان أرجنا ميديا سوشيال ميديا دت كإلمها لقى قاتو أنا جو حلق لنا وأنت بعدن أما أنت حرق صمينا tan inaga inaga qosaysay ee Soomaalida dad badan markuu wax laga yaabo inay sida hore ugu faafaysay inay u moodaan in Soomaalida kaliya arintan dhibaato ku hayso Jarmalkii ya qarkood cabanaaya Jarmalkii ya qarkood qeylinaaya ee kuntum kun markii labada kursan iyo tobankii la hayaa anagana hadirtaan qoysas yar oo tirsana ee qarkood la soo hujumay ama qarkood laga qaatay ilmihi نحن مالين كرسا مركا إمي سيكا كوبنا كتابوا جانز بيل أرنقا سؤالي ناكا ودي والا النور كنتا كاكم ما كتيران دائرتا أما الصوماليها أما مدكا ليقو حياتيقا دائر اسكو ديكتو سابتا مي كتيرتا مي حسابتا لباهية لبضاكونا يليقي طبانكي وحا لوشيغا ونكليا إن انتاسي اي دولادو كعانتكو هاي سماركا وحيك قيبه كوبين لما شيغين لكن وحي سكو جيران المو qarkood dhibaatooyin loo geystay oo ay tahay in jirkooda la dhibaateeyay iyo kuwo korinshahoodii sida dayacaada iyo daryeelka u baahnaayeen aanan la siin sida warbixinta lagu sheegay marka caruurtaas iyaga ah waxay ka kooban yihiin marka qaybo kala duwan oo dadyo kala duwan iyo jinsiyado kala duwan ay leeyihiin oo jamalka xataa way iska dhacarkaan waxaan arkay intaanan soo bixin ka hor daqiiqado ka hor waxaan daawanayay jarmal badan oo ka dooday arintaas kuna tilmaamay inay tahay arin xeerkan u degsan dalka international community ama xuquuqul aadanaha ka hor imaanaya in caruurti hadalkoodi haday caruurti cawdaan sharciyan wuxuu dhigayaa in caruurta haday cawdaan oo ay caawinaad weydiistaan dawladda in dawladdu caruurtaas ay si degdeg u caawiso oo taas waxay sababi kartaa xitaa in dhibaatada uu wiilka sheegtay ama ilmahaas ay sheegteen wiiliga ruuxa noqdaba in laga qaato waalidkii marka lama aaminay marka waalidka hadalkiis waa arimaha cajiibka oo sharcigan waxyaabaha dadku ku doodayaan sidoo kale ilmahaasi la qaatay haduu dhaho ama ay dad ilmad badan oo waxa jira inta la qaatay la geeyay goobihii la geeyay ka cawday la qabatini waay ama la qabsan waay noloshii meesha ka jirtay waa hadana dhahay waalidkeena u baahanahay oo qaarkood anka dhumasho ugu tagay ciidanku ama boolisku xaq waxay u leeyihiin haddana inay mar kale soo celiyaan oo xoog uga soo wataan ilmihii oo dhahay waxaan rabaa waalidka yaraba subxaanallah marka waxa kan waxa waaye marka waxyaabaha dadku ka doodayaan oo aad ay leeyihiin xuquuqul aadanaha ka hor imaanaysa waxa waaye ilmihii xitaa rabitaankoodii dambe lama tixgelinay koodii hore unbaa la qaatay ujeeda mar kale aduu dhaho marka ilmihii waan laabanayaa lagama yeelayo marka waxay ku leeyihiin qolyaha nugnaamtiga sharciyadooda ama shaqadooda waxaa ka mid ah waxay ku leeyihiin ilmaha anaga waalidiinta waxay kala shaqeeyaan ilmaha dhibaatooyinkooda haddii dhibaato marka iskuulkii laga soo sheego ama wax laga soo sheego dhaqaatiirta ay dhibaatooyin soo sheegaan ama isagii kindergartenkii meelahaas ilmihii dhibaatooyin laga soo gudbiyo waalidkii wacaya marka hore waa sharci ugu degsan haddii se waalidka wicin oo ay saareen arrimahaas kala hadlin qodob ka mid a qodobadii u degsanaa ee shaqadooda ayay maxay lahdaa ay ka hor yimaadeen waa in ay kala hadlaan oo ay dhibaatadaas khatarta ah ay wadajir isku dayaan inay waalidkii iyaga u xaliyaan mujada waxay leeyihiin waxaan si susaamina arrintaas isku daynaa inaanu kala xalino waalidka oo aynu ka wada shaqeyno ilmahaasi in xaaladaas khatarta uu ka gudbo marka qodobada marka go'aanada ugu dambeeya waa go'aanka qaadashada soo waxa kaloo jira marka ilmahan ay qaataan qolyahan yugurt antiga ah goobaha la geeyay marka waxa waaye qaar muddo kooban ay jirto oo ilmaha lahaayo qaar waxaa loo geeyaa marka dad
aan ilmahaan u kursado darna waxa la geeyahay kaaban ilmaha waxa loo geeyay qaar dad qoysas gaar oo kursada oo qaabkaas u xanaaneeyo kurishood xil iska saara oo lagu xisaabtamo dawladdu ku xisaabtan qaarna haymalgeeyo goobo oo kaaman aalgeeyo arurta lagu xanaaneeyo marka waxa soo dhana waa lambar kana ku sheegaa oo dawladda u wada diiwaan gashan yahay lagu xanaaneeyo marka een waxa jirta marka een arintan aad ku dheeraateen ee aad aad uga hadashayeen ee qofka markuu kaliyii yahay oo maxay raaday ee hooyo anaga xogaa waxaad moodaa dhanka ee ilmaha iyo taranka waxaad moodaa inaan kaga badanahay dalalkan kale ee marka hooyada ilmay haysata afar ama shan haysata ee waana een single mother kaliyeeday nooshahay mujada marka dawladda marka xuquuqay ku leedahay meelaha laga soo galay waxa waa ishtaadkii waxay leeyihiin waxaan sameynaynaa waxaan ka caawinaynaa ilmahaas xanaanadooda waxaa loo fahamsan yahay qofkii ilmo laba ka badan ama saddex ka badan haysta inuusan ilmahaas keligiis kori karin ya waxaa imaanaya marka in ishtaadkay usoo diraan dad caawiya dadkaas caawiya marka keliya maaha inay ku caawinayaan sondaren waxaa jira waxay la soconayaan waxa waaye waxa socda kontrola daba socda sharciyada anka yuganta amtiga waxaa ka mid a keliya ma caawino qoysaska oo caawinaadu waxaa ka mid in qofkii dhibaatadii ilmaha lagala shaqeeyo in maxay dhahday lacag la siiyo caruurtii in waxaa ka mid a ii sheeg ilmihii caafimaadkoodii wixii oo dhan lala socdo in talooyin la siiyo waalidkii xitaa laakiin waxay yidhahdeen sondaren waxaa daba socota intaa keliya ma ahane waxaa daba socota control dhaqdhaqaaqayaa la controle marka hooyadii hadday isdhigato dhahdo qofkan lagu soo diro waa sida maxay dhahday qofkii shaqaal lacag kugu qaada hadday ku fikirta hadday kale isdhahdo qofka kan waa sida hooyadiisoo kale ilmo waxaa dhacay anke dadkii caawinayay ka jeclaaday waalidkood oo ku ordaayo maxay dhahday nanaciy ilmaha macmacaankooda marka ilmihii waxaa loo baahanyaha marka qofkii waalidka ahaa inay mas-uuliyad weyn iska saaraan maadaama la yidhaahdo ii sheeg waa ebstelin iyo caruurtu mas-uuliyadda waalidka saaran qodobadooday ka mid tahay waa qaybta ugu horeysa mas-uuliyadda marka shaqu uu soo carabo soo ka dhawaajiyey ii sheeg sheekh cabdiqani qofkii shaquu leeyahay iskuul buu leeyahay wuxuu kaluu leeyahay iyo abaalimo badan uu leeyahay cunugiina ballan dhakhtar uu leeyahay ballanta cunugaa macnaha mas-uuliyadda waa kaasa macnaha lagu leeyahy ekstelini waa marka lagu leeyahay waa qodobka ugu horeeya marka lagu leeyahay waxaa ka mid a in ballamahaasoo dhan aada daajiso oo aad tan ilmaha aad qabato waa mas-uuliyadda qodobka koowaadaa laga dhigay marka way badan yihiin runtii barnaamijkan wuxuu u baahan yahay oo fiicnaa lahayd adinkana idin sheega jaaliyadda inaad samaysaan qodobada horta sharciyan sababi kara in hooyada ama waalidka ilmaha laga qaato in si soomaali ahaana loo soo turjumo oo baraha social mediaha lagu baahiyo si ay waalidiintu u ogaadaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin iyo dowladda xuquuqda ay iyaga ku leedahay waxaan laga hadlayana waa korinsho ilmo waa waajib inaan saaran waa naqaanaa sidaan u korsanay ilmaha laakiin waa inaanu ku dabaqnaa dayada waddankan aan ku noolnahay jazaakallahu khayr insha allah guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu kusoo dhawaanay waxaan ku khatimaynaa barnaamijka oon kusoo koobaynaa insha allahu dawo maxaa u ah waxa weeye horaan u sheegay oo wixii dawadu ah waxa ugu horreysa ee dawadu u ah horta qofku inuu garto xaqa ilaahay subxaana watacaala uu ku leeyahay qof aan garan xaqa ilaahay subxaana watacaala uu ku leeyahay sidaynu wada ogsoonahay haddaynu muslimiin nahay gurina ma maamuli karo reerna ma dhaqan karo arrintaas waa arrinta koowaad waxaa kale oo xal u arrintan furniinka ama iyo awlaada la qaadanayo diintan albaabka taagan ee guryaheena aan gudaha soo gelinno haddii aanu diinta ilaahay subxaana watacaala aynu gudaha soo gelinno diinta ilaahay subxana watacala gudaha soo gasho aabbuhuna uu noqdo aabbo diin laga dhex arko hooyaduna ay noqoto hooyo diin laga dhex arko maxaa dhalanaya waxaa dhalanaya soomaalidu waxay tiraahdaa awrka hore awrka dambe awrka hore socodkiisa ayuu leeyahay ilmihii markaa inuu aabbihii ku daydo uu hooyadii ku daydo waana wada ogsoonnahay oo ilmo yar waxaad arkaysaa saddex sano afar sano jira oo magaranaysa hooyo fiican ama aabba fiican uu dhalay oo magaranaysa aada loo rabeeyey oo aadaamayaad arkaysa mamarka qaar mid isagu iska isaga tukanayo intuu magaranaysa iska xasuusto tukanayaad arkaysaa marka bii-adda in diinta ilaahay subxana watacala guryaha lasoo geliyo faa'iidadaas ayay ka mid tahay arrinta aadka iyo aadka u weyn aadka iyo aadka magaranaysa muhiimka u ah dadku waxa weeye inta badan furniinkan deg dega anu waxaan is idhahdaa marmarka qaar shawaadiin iyo balaayo kale ayaa shaqaysta inkastoo ay qadar tahay
لأنه قف أن سلاته كنين أو إله سبحانه وتعالى كحنين أو سجوري قرآن وشدينين أو حديث إن كبحينين أو رارجو أيهم برهارش مجرس أجيب وشهدان كل شقيسته وشهدان أود أعد في ربضم الله وضد كنا صدرنتها آه شواذينها أيه أعد يا دبضم مركب واحد كل در دارمي يا فاميليا ذا جوري أي دقيني هنا إله سبحانه وتعالى وقبقان قرآن كأن كوش إذا خاصة سورة اللي سورة البقرة نبي يقول عليه الصلاة والسلام يقول سورة البقرة اللي وش ذا شيطان كسيد سبنامبا مصو قالوا ما قرأت ومر ما هو الله ما هو صدق ما هذا حتى قفكو آخر يغنها كوش ذا هذا قفكو أقي آخر يغننا كبس يو نكسرها آخر واحد كلا ما قرأنا سأرن تندو فرنين كينو لعن كهر واحد دو آه إن دتكم مركي إسقبتان واحد إسقو قبتان إلا حاليا بالمثال وكلامك هذي قفكو يلهذو أنا واحد متشعلي قبضوا إنه كديسه نكونوا إنه كدايو قبضوا واحد يعيش هاي أما نكون متشعلي هنا وانقفك على الله بضيع مقرن سال أنا لو مثال وحياه بقى كلا أنت بدل الله يسوق خبصته وكم ده ودك ودك تهنا الشرعية هرا الله مسيح قفك وحلاج مدين مقرن ساي أن وسق ووسك دبورك بدن نظام فر بدن يك دبورك بدن وقرن مرك حلاج يا بني كي إنه قولك شو قال جايب 24 ساعة قبضوا إنه محيط قرن ساي إذا نقولك بيشوكته ما فهمت هذا إنه نظام محن قانة هاي تسدو عبد الله مركل وجب كذا وتشيني نكو إنه أنتم بحاء وصوش قيا وصوح وصدو فيد كي أما قلبت إنه يسوق جرو جي ما تيسا ودالن أو بحن ماله كده عي ماله وسهلا مركب وحن كلات لنا يا إن ودك هذا شر مركب لأن هذا كنا ولا شقيني ولي وحبر شاء الباب كي ذا فرن يدنا برنامج جوني يا القسم من دون شاء الله وحبر شاء يا فرن وحضر كيس أقف سومالي وكل صدع سلام شوي أفر سلام شوي لوا سلام شوي وهذا نكو أوراني كاره اللي يسوي ترجمه وحلا قلت ترجمه أنا ما هولي من واحد ترجمه وين وباهني ووحيره وبسيطة مركا الرماس إنه وقت كان فرها بدل إنه دل إنه إنه جريها يوم قرنا سابو خسارة لأنه قف في اللبض قف مركا الصهر فريان همين يمان مركا دمبو حي منسى إنه ده نكو يلا هذا بقى نا سلانته وعنتا بدل تايو وحيا بعد عوي أنت بدل إنه أرنم فات إلا والله شوف السنة ما وقتي ما أنا قارو حلا قش ريموت كا رموت كا لسوق قبصة سلانته نو مسلسل بدون سا نكو نروح دهنا إنه فيلم دا وده مبرنامش في دابو مركا ماشي قرح ما كده عيل مركا حن كله دردار مية لأن يرد خلاص السرمية والله السرمية وحن كله دردار مية دوده دو يهفرني كنتوا اللي عن كهر ولقى كهر تكرى وحي إلهي قدر الله متشو تكرى لكن وحي الصمام ترى هذا يعني إنا نستويسه وحن كهر رئيسة الوقاية وخير من العلاج إنا نستويسة يا كهر رئيسة مركا حن لا يهاي الشقة واحد شفت الله الشقة يودنا كانوا لهذا أين رجوب كانوا قررنا إن ما أنت وقف أنتونا بروسيس كنظام ودنا كانوا نسوقين قف هذي كوخ صبت تحت إنه الشقة هذا كشقة إنه كسر شقة صابته أنكو شرف سيدي سبنام بوح وكل أي هاي إنه دبدو بحو صار شقة مركا أنت عادي أبنا وكل درت مني واحد كلام برا رجني والله يا هاي دمر أنت بدنا كعودان نكو جورج متشوا جورج لبسنا يا وحروا إنه بناك وبح أما ما يلقى كلام رجيا رجوبته إنه كسر كفاح والربا قبل دي كوكفاح حس مركا يلا ما شفته عادي كوكفاح ده ما شفته marka caawo dhan wayna adiga kuusi fikirtaa wixii ay kugu la hadlayay kugu qancin lahayd marka timaado waxa laga yaabaa saxda hay'ad soo dhacday sida tuugi oo ay surantaan baa laga yaabaa gabadhii ay ku tahdo aan anigu saasana oo baahiyadkeedu day intaas oo faylka soo hor dhigto marka kala guri kirmi sidaad u faylashay marka waxaan kula dardaarmayaa insha Allah bixitaanka faraha badan leh aan munaasibka ahayn in ragu aad iyo aad isaga yarayaan aan dumar kuna waxaan kula talinayaa insha Allah khaasatan iyaga laftirkooda furniinka qadinka ah inay joojiyaan waxaan sheegnay oo jirta wadanadan jira isla hadaf rabadan ba jira waxa jira shaqalaan qofka inta sharciga loo ogolaan inuu magaranaysa shaqalaan ay jirto waxa jira xitaa dokumentiga qofka inta la siinay wadankan inuu dadku aad u baad u raadiyo saraaciyan marka waxaan leeyahay ilaahay subhanahu wa ta'ala ha laga boqo reeraha magaranaysa hal dajiyo furniinka haddu reerku is furmaan oo odagu baxo ama islaanto ay baxdo halka waxa way soomaalidu wax tiraada barta ka gashaa waa bakeela galan bay tiraada laba arin ah in ku yara dari kara ku darso laba arimood baan ku yara daraya oo soomaalidu wadanka markii la joogay aad moodo inta badan aan ma aragtay dhaqanka soomaalida ka yara duwan oo meeshaan ma hadmaado inaad samaysay in muhiimta idu waa mid wadanka markii la joogay ninka inuu jikada ama gabadha ka caawo shaqada guriga xogaa waxaad moodo jirtay inay xataa la dhihi jiray qorqoda lagu yeelay inta laakiin ninku aduusan halkaa lagu arag asaga ma arag qorqoda ah ninka lagu arag halkaa waa qorqoda xaqiiqdii waana dee sida sunnada ah weeye waxaad moodo inay nimankaan meeshaan ugu nimiday nooga dheereen arkaa asaga minna mid kale inaad ninka ragga xaaskiisa waqti la qaato mararka qaarkood saraahaan wasaar saado magaal laga soo raacay shee waxa farxad bay gelinaysa qoyska wadanka marka la joogo waxa laga yaabaa ninkii xaaskiisa wada socda guriga soo tagay magaal ka cashaynaya ama ka qadiyanayo xogaa waxa ay ahaan jirtaa wax la la yaayaa laakiin inta waxaan isla yahay farxadda guriga waxyaabaha kordhiyo
لكن ولكن عبد الله أنا هكا يصير ديبه حسلي وغير هبوني أنا بسيفه فايزو فحد قويسك ما عبد الله الشوال كلام دين عبد الله وما كانت برنا يسيء نظام كي مقرنا سيء أنت كير كير أنت عايب يمسو قرب تقول تيار تسير الله أرتا أرتا قبل شمع حسابين كراء سفي عن ما حسوسته لكن كل نمان صاحب نحي oo halkan aan uga mahadcelinayo waxa la yiraahdo Cabdifatax Bariir baa la yiraahdaa magaalo Munshan u dhow ku nool yahay dalkan baynu la nool yahay ninkaas wuxuu ii soo gaday bal yar oo baradada lagu fiiqo oo saa loogu dhilo wuxuu yiraahdo taasuna ii googoob ii goorin jiray ana isku shubayay sidoo isugu shubayay ayaan markii dambe intii isku dardaray arkay waan markii dambe isku dardaray dhag gacanta way fariistay garigii dambe ee anu qoloyinkii singalka ku yar raagay baan haamay waxaan ku yiri yaabo ku dhaartay gabadha maartay dumarka isoo martay ama maartay markan meelaha joogno rag iyo dumar isugu yimaadaan cunto ku soo tuuro waxaan ku yiri dumarku is weydiin jireen waayo waqti badan ba igu qaadatay inaan aad magaranaysa trading aan magaranaysa aan u sameeyo ee runtiina waa darajo laga koro oo markuu ninku maartay de cunto hadii jar in هلا عايز عاونت وي وناكسنت لكن كل بقى عن شحيا رجع يده مركا شقده ويرك لا صعبت هو ما ركتي إمك قبر هذا ترى السوبر ماركت كادو ترى ترى هذا لابس سوق قاد يده نبرك كسر شبته كيني سعوريا أديك لكن واحد بكو جموع هاي نتدل كده بدوري ده ما أنت سوق قاد هذا أنا إنك لا أتكو ترى هذا إنك لا عن حسوستي وهذا ده أودون تكو سوق قادو أديك أنا حتى ما أنت جيتين كنت أتقشى أنت هم اللي حدوك على قبل تيجوا ترى أنا من أنت كلاي نقطور ما لين كانوا حلاقيها بحال كان بقرة ساي هردير كده عضو ومعنيه لو ما يرى كوم ما يرى في عنا المركا إين كل واحد ويا اللي بعتذر سنقلني ما ده أنت إيش كفر فرنا ب بابك كك يوم هني أنت أصلا كفر دولا وحنا إن شاء الله وبرنامج كني ها حساب النفط هذا أنت على حسابين حاسب نفسك قبل أن تحاسب عليها والنقل سعتين بيشك الشيخ أبو سلمان يبيشك مسجد أبو بكر فيز بعدا إن شاء الله وحورا ها برنامج داون السن قاد الشد عيالك يفرنينك محاك ده هيحلد انتين لأك بيليهن وحان كسو قبل قبين إنا أنا قوه مهد علنا يوالا لك دمان يوالا لك مقرن ساي محمد حسن قولد او برنامج معاني قروح بدل لا داوني سن عاود نساو هي كاميرادا او مقرن ساي ادي اداري الهي ميزانكي حسنات كاو سارو وحن ليه غوريها هل دجيو الهي سبحانه وتعالى ذكر سن لو دالو الهي سبحانه وتعالى وحو ليه ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى عد الهي سبحانه وتعالى ذكر سكجيسته او قرانك او دينت الهي سبحانه وتعالى او عبادته مقرن ساي فان له معيشه ضنكا من نول العليليه ايان كنولنا بالله سبحانه وتعالى ليه شوف سنتك إلهي كوصل لديه حورت يا رمال فرد ذات صامر تاد وحكسر لما سنتر إلهي كوصل لديه جيب يا جو شوشيال إلهي كوصل لديه عريلي بعد جلسة جيب يا جو هذه عيال كان يفهمين هذه إسلام كان يفهمين هذه أولاد كان يفهمين هذا دقري إلهي سبحانه وتعالى كي جسته ولبنا وح أودر ونحشره يوم القيامة أعمى ما أنت يوم القيامة نقفك ودمع وإنا والعباد بالله أيان سوء حاضرنا وإلهي سبحانه وتعالى وكان دقري إلهي سبحانه وتعالى لو ده دلو إلهي سبحانه وتعالى ذكر قيسه تضمئن القلوب بالله لا قلوبته يا كدكتا استرس بلايد يمتحان كان وحيابان أي كشي كيان أي اللي قبت باديا إلهي سبحانه وتعالى نقريها بركة يكوغلية ولا لهنا الصومالي ذا ولا لهنا المسلمين تقدمانته بقريه ذا الله حفظيه أولاد الله حفظيه إن شاء الله وقت إيدي قوان إيدين بلنقادي منه لكن وحا نصمين دون نادي إلهي سبحانه وتعالى يضو برنامج إنتا كفا فاسن أو كقروح بدن أو مقرنسة كوناكسن أيا نسوي جديد دوننا وحا نذكي قتقنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته